ku xidhnaayeen markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyay 547 maxbuus oo ku kala jira xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala, kaasi oo aanu ku jirin isla markaana aanu ka mid ahayn wariye samafale Cabdi Maalik Sheikh Muuse Oldoon oo muddo sanado ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Xadhigga samafale Cabdi Maalik Sheikh Muuse Oldoon ayaa waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi siyaabo kala duwan cafis ugu weydiiyay hal doorka iyo labeynta bulshada Soomaalida, kuwaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Cumar, culimo, dhalinyaro, saxafiyiin, odayaal, haween iyo bulshada danyarta ah ee uu caawin jiray samafale Cabdi Maalik Muuse Oldoon, isla markaasina uu ehelka iyo garabka uu ahaa. Inkasta oo aanu madaxweynaha Soomaaliland arrintaasi iyo baaqidaasi kala gedisan aanu dhag jala qusiinin, isla markaana aanu ku jirin Cabdi Maalik cafisyo kala duwan oo uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliland oo uu ka reebay samafale Cabdi Maalik Sheikh Muuse Oldoon, cafisyadaasi oo u dambeeyay kan uu dhowaan ku caafiyey 547 maxbuus. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo wariye samafale Cabdi Maalik Sheikh Muuse Oldoon ka howlgeli jiray, isla markaana ahayd goobtii laga soo xidhay, ayaa waxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi si isku mid uga codsadeen inuu xorriyadiisa u soo celiyo samafale Cabdi Maalik Sheikh Muuse Oldoon, maadaama ay yiraahdeen uu bulshada magaalada Burco ugu jiray kaalin weyn oo miisaan leh, isla markaana ay tabayaan bulshada danyarta ee u taakulan jiray, isla markaana uu caawin jiray samafale Cabdi Maalik Muuse Oldoon. Waxaan codsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah maamulaha koowaad ama mas-uulka koowaad ee waddankan aynu ku noolahay. Waxaan ka codsanayaa gaar ahaan shakhsi ahaan inuu codsiga aanu soo dirayna noo tixgeliya ah Cabdi Maalik Muuse Oldoon, ninka muxsinka ahaa. Khaasatan anigu haddaan ka waramo saddex arrinaan beriyo ula yimi. Waxaan ula yimi gabar waalan oo god ku jirta oo weliba dadkan la haybsooca ah oo reerkooduna uu ku jiro meel bannaan oo cidla oo dad leeyihiin. Aad iyo aad buu arrinkaa wax uga qabtay. Lacag aanaan filayn iyo hanti aanaan filayn buu keenay. Waxaa kaloo aan anigu ogaayo goobjoog ka ahaa milcaamad hablaha iyo innamaduba isku dhex jiraan oo yar oo dayiq oo cidhiidhiya ayaanu la tagnay. Qof muxsina ayuu keenay oo hablihii qayb gaara u dhisa. Waxyaabo badan oo noocaasa baan uga soo taagnaa. Waxaan u soo taagnaa nin waalan iyo hooyadii iyo aabihii iyo curyaana oo wada degan dad leeyihiin, intuu ka raray, intuu daar u dhisay, lacag kale la siiyo, sheer loogu daray shirkadaha qaar. Aad iyo aad waxaan uga codsanayaa ninka Ilaahay subxaana wa taala Ilaahay ba dambiga uu dhaafaa, in Ilaahay kuu dhaafa adiga dambigaaga isagana isaga soo dhaafaa nooran lahayn, maadaama khayraad badan iyo seef waxyaabo badan leeyahay. Inta uu dhimay iyo inta uu markaasi bulshada taray, waxa badan inta uu bulshada taray, dad badan oo danyara buu runtii uu garab galay, tabantaabiyey, caawiyeyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan aad uga codsanaynaa inuu soo daayo samafalihii ee bulshada, ee inuu soo daayo runtii ninkii danyarta garab gali jiray, in badanna taageeri jiray. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu soo daayo ninkaasoo muddo badan xidhnaa, inuu maaragtay cafiyo. Madaxweyne, adigoo cafiyey maxaabiistii aan dambiga geysan oo dhan, Cabdi Maalik Muuse Oldoon aanu ku jirin maxaabiista la soo daayay, ninkaa Cabdi Maalik la soo daayay ayaan utalinaya anigu. Wuxuu u gargaari jiray dadka reer Burco aan waxba haysan, maxay ahayd xanuunsanaya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan ku codsanayaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer inuu cafiyo madaxweyne, inuu cafiyo Cabdi Maalik Muuse Oldoon. Cabdi Maalik Muuse Oldoon suxuufi qaranka buu ka mid ahaa, waxa uu ka mid ahaa ragga ugu foolaadka ah ee gobolka Togdheer waliba si gaara uga soo jeeda. Waxaanu leenahay Cabdi Maalik Muuse Oldoon sharcigu hoos ha u eego, weli may dhicin qof noocaas oo kalaa ama inta dembi lagu eedeeyey dee layska hayo ama layska xidho. Waxaanu leenahay sharcigu ha u seego, sharcigu ha u hiliyo. Madaxweyne, adiga madaxii dalka ah, hoos u eeg baanu leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsan lahaa inuu cafis u fudiyo Cabdi Maalik Muuse Oldoon oo ahaa samafale wariye ka tirsan gobolka Togdheer. Samafale Cabdi Maalik Muuse Oldoon, waxaan codsan lahaa in la soo daayo, in la sii daayo samafale Cabdi Maalik Muuse Oldoon oo ahaa samafalihii ugu weynaa gobolka Togdheer. Waa cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj iyo Nuux Maxamed Cabdi, wararka telefishinka Badacas, Burco.